daawad yaal kusoo dhawaada calanka media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar bambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cali maxamed geedi ayaa mucaaradka afka ciidda u daray islamarkaasina xili shalay halkaas mudulooda ay ku shirayeen ama ilmo adeeradiisii ay ku shirayeen halkaasi muqdisho ayaa iminka waxa uu soo saaray in dowladda laga soo horjeesan lalana shaqeeya islamarkaasina ceeb ay tahay in dowladda fadeexad loo soo jeediyo cali maxamed geedi oo hal arrin uga digay siyaasiyiinta mucaaradka xukuumadda khayre isla markaasina sheegay in dowladda lala shaqeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cali maxamed geedi ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta ka aragti duwan mucaaradka inay la shaqeeyaan madaxda dowladda federaalka soomaaliya sida ay iyagu u jecel yihiin in loola shaqeeyo marka ay kursiga joogaan taasi oo ula jeedo marka aad iminka bannaanka joogtid mucaarad ha noqonin sida adiga markaad xilka haysid aad doonaysid in lagu taageero aanan lagu mucaaradin haddaba iminka waxaa laga doonayaa mucaaradow inaad dowladda federaalka soomaaliya mucaaradin oo aad la shaqeysid maadaama kursiga iminka madaxda ku fadhiyaan aad doonaysid cali maxamed geedi ayaa ka digay in qalbiga laga jibiyo shacabka soomaaliyeed oo u ooman una baahan dowladnimo iyo xasilooni siyaasadeed islamarkaasina amni u baahan taasina ay meesha ka saarayso in mar kasta rag waaweyn oo xilal waaweyn soo qabta inay meediyaha ka qayliyaan taasina ay ceeb tahay hadhow markii ayaga qabtaana hadhow aysan doonaynin in lagu qayliyo ama la mucaarado si kastaba ha ahaatee waxaan ka doonayaa ayuu yiri inay dowladda taageeraan oo ay garab siiyaan si halkaasi xasilooni loogu dhaliyo cali maxamed geedi dowladda soomaaliya ciidan wuxuu yiri dowladda soomaaliya ciidaan u naxaynin waxa lagu sifeyn karaa oo yiri in aanan garanaynin meesha laga keenay iyo sida lagu keenay aniga cali maxamed geedi ahaan laxa jeclo ayaa iga haysa ayuu yiri dalkaani maadaama usoo dhabar adeegay aan dhibkii ka soo maray aan ogay iminkana aan doonaynin ayuu yiri in dib loo celiyo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda ku meel gaarka ahayd cali maxamed geedi ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad xalay lagu qabtay xarunta gobolka banaadir wuxuuna hadalkaasi kusoo beegan yahay ama kusoo beegmay xili shalay muqdisho lagu qabtay shirka beelaha mudulood islamarkaasina dowladda dhegta dhiigga loogu diray islamarkaasina madaxdii hore ee u hanjabeen madaxda iminka talada haysa si kastaba ha ahaatee cali maxamed geedi ayaa kusoo gebagabeeyey in dowladda federaalka soomaaliya aan wax mucaarad ah laga samaysanin islamarkaasina si weyn loo taageero oo aad sida adinkani la taageeri lahaa aad u dalbataan ayuu yiri wixii warar kusoo kordha dib ayaad ka daawan doontaan sidoo kale war murtiyeed laga soo saaray shirkii beesha mudulood ee muqdisho ee shalay xilligii dambe kusoo gabagaboobay magaalada muqdisho waxaa shalay ka dhacay shir wadatashi beelaha mudulood oo ay ka qayb galeen siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha mudulood oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore isla markaasina halkaasi khudbada ka jeediyey xubnaha la xusi karo ee shirka goobjooga ahaa waxaa ka mid ahaa madaxweyneyaashii hore ama madaxweynihii hore cali mahdi maxamed iyo xasan sheekh maxamuud iyo siyaasiyiin ku jira xildhibaano cabduqaadir cusuble iyo iimaanka beesha mudulood oo halkaasi ka duceeyey shirkan ayaa waxaa xalay laga soo saaray warmudiyeed ay qodobadiisi ugu waaweyn yihiin ilaa dhowr qodob ilaa sideed qodob waxaa la yidhi kow in dowladda federaalka soomaaliya ay dowlad goboleedyada ku dhaqmaan islamarkaasina ilaaliyaan dastuurka dalka soomaaliya u yaalay islamarkaasina aysan ku xadgudbin dowladda federaalka soomaaliya dastuurka qaranka uu leeyahay ee ku meel gaarka ah in waxaa la yidhi labo in howlgalka ururka midowga africa ee soomaaliya ee amisoma u dhexdhexaad ka noqdo arrimaha siyaasadda soomaaliya islamarkaasina aysan dhinac u janjeerin maadaama dadka dhan u wada siman yihiin madaxweyneyaashii hore iyo madaxweynaha hadda talada hayo aysan dhexdhexaad noqdaan ayaan ku baaqayna ayay dhaheen saddex in wadajir loogu soo horjeesto wixii sababi kara qalalaaso siyaasadeed ee dalka ka dhaca islamarkaana xal nabadeed loo maro khilaafyada jira lana dhiso qaran waara oo ka shaqeeya maslaxadda guud ee ummadda soomaaliyeed ayaa la yidhi afar in dhowaan la qabto shirweyne u dhan tahay beesha mudulood dal iyo dibad kaasi oo loogu tashanayo aayaha beesha mudulood islamarkaasina qof wax waliba oo caqabad ku ah halkaasi laga hortagi doono shan in beesha mudulood raadinayso maqaamka siyaasadeed iyo xuquuqda gobolka banaadir oo uu ku leeyahay nidaamka maamul ee dalkaasi haddaba qodobkaasi ayaa dad badan ifafaale ka bixiyeen islamarkaasina oo laleeyahay beesha mudulood ayaa waxa ay raadinaysaa maqaamka gobolka banaadir islamarkaasina ay dalka ay ka rabto ama dowladda soomaaliya ay ka rabto in halkaasi maqaam ama maamul goboleed loo sameeyo maadaama ay la leeyahay mudulood ayaa ugu badan gobolka banaadir si kastaba ha ahaatee taasi ayaa dowladda federaalka soomaaliya caqabad weyn ku noqon doonto maadaama ay doonayso maqaamka gobolka banaadir iyada oo keliya inay ka hadli karto
lix in la dhiso guddi qabanqaaba shirka wada tashiga beelaha muddulood oo si degdeg ah loo qaban doono ayna kasoo qaybgeli doonaan dadka gudaha iyo dibadda jooga ayaa layidhi todoba in beesha kaalin firfircoon ee ku yeelata doorashooyinka dalka ka dhacaysa 2020-2021 ayaa layidhi islamarkaasina xubno waaweyn ay ka heli doonaan waxaa beesha caalamka loogu mahadcelinayaa taageerada iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed waxaa kaloo bulshada caalamka iyo amisom laga codsanayaa inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda soomaaliya ee iminka cakiran si kastaba ahaatee shirkaasi ayaa xalay lasoo gebagabeeyey islamarkaasina laysku afgartay in shir weyne kale oo loo dhan yahay halkaas lagu qabto dhinaca kale xildhibaan mahadsalaad oo dowladda ku dhaliilay weerarkii ceelsaliin ee askarta badan lagu laagay islamarkaasina askar noolnool ay soo bandhigeen ururka al-shabaab iyo hub fara badan xildhibaan mahadsalaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa si adag uga hadlay weerarkii khasaaraha badnaa dhaliyey ee al-arbacadii lasoo dhaafay al-shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidam oo dowladda federaalk soomaaliya ku leeyihiin deegaanka ceelsaliin ee gobolka shabeelaha hoose mahadsalaad xildhibaan mahadsalaad oo dhowr su-aalood ka keenay weerarkaasi isagoona ku dhaliilay dowladda soomaaliya inay dayacday askartii lagu laayay halkaasi islamarkaasina la arkayay al-shabaab oo soo bandhigay ayagoo noolnool kadibna si halis u dilaya sidoo kale wuxuu tilmaamay in ilaa iyo hadda aysan ka hadlin weerarkaasi uuna tacsiyeynin eheladii ciidamadii meesha lagu dilay islamarkaasina ceeb weyn ay ku tahay haddaba hadalkii oo bartiisa facebook rasmiga kusoo qoray waxaa kamid ahay xusuuqii ceelsaliin maxalba dowladda wuxuu yidhi dowladdu biday mise waxaa jira qorshe durugsan oo lagu dabargoynayo wiilasheyna dalka soomaaliyeed ayuu yidhi hubkan iyo gaadiidkan waxaa al-shabaab ku qabteen ayuu yidhi weerarkii maalintii arbacada ay ku qaadeen saldhigga deegaanka ceelsaliin ee gobolka shabeellada hoose sidoo kale sawirada gaadiidkani waxaa weheliya uu yidhi sawiro kale oo lagu qaaday askar meydad iyo kuwo kale oo noolnool oo lagu qabtay si arxandarro ahna loo dilay ayuu yidhi al-shabaab waxay sheegteen in weerarkaasi ay ku dileen 42 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayna ku qabsadeen gaadiid dagaal hub aad u fara badan dowladda federaalk soomaaliya ilaa hadda sooma hadal qaadin khasaaraha naf iyo weliba khasaaraha naf iyo maalba leh ciidamada soo gaaray umana tacsiyeynin ayuu yidhi eheladii askartii meesha lagu laayay 5 bilood ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale al-shabaab ciidamada dowladda ay ku xasuuqeen ceelsaliin gaadiid iyo hub fara badanna ay ku qabteen intii yareed oo ka badbaaday xasuuqaasi xabsiyada ayay dowladda u taxaabtay ayaa layidhi haddaba waxaa la isweydiinay mudan in wiilasha maalin walba xamar iyo labada shabeelle laga soo daabulay ee al-shabaab xeryaha inta loogu xereeyo haddana ku xasuuqayaan dowladdu maxal bay biday mise waxaa jira qorsho durugsan oo lagu dabargurayo wiilasheyna ayuu yidhi si kastaba ahaatee xildhibaan mahadsalaad oo inta badan daliila dowladda federaalk soomaaliya habdhaqanka ee kula dhaqmayso ciidamada qaarkood islamarkaasina aan loo dulqaadan karin ayuu yidhi dhinaca kale madaxweynaha koonfur galbeed oo xilka qaadis ku sameeyey 3 wasiir islamarkaasina qaar kale magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed laftagareen ayaa xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada isagoona magacaabay kuwo kale oo cusub madaxweyne laftagareen ayaa wareegta kasoo baxday xafiiskiisa waxa uu xilalka ku qaaday ama ka qaaday wasiirka waxbarashada cabdiraxmaan cismaan malaaq wasiirka shaqada iyo shaqaalaha faysal cabdulaahi cali iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada jibriil maxamed aadan xilka wasiirka waxbarashada ayaa loo magacaabay maxamed yuusuf xasan halka wasiirka shaqada iyo shaqaalaha loo magacaabay cabduqaadir cumar cabdulaahi sidoo kale wasiir ku-xigeenka waxbarashada ayaa loo magacaabay cabdifataax isaaq maxamed madaxweynaha koonfur galbeed ayaa sababta xilka qaadistaani uu ku sheegay inay la xiriirto baahi loo qabo dardargelinta howlaha maamulka iyo shaqooyinka horyaalla ayaa layidhi ugu dambeyntii wuxuu faray wasiirada cusub inay si deg deg ah xilalka kula wareegaan islamarkaani ay si hufan u gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday koonfur galbeed ayaa haatan la daalaa dhacaysa dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu daran tahay midda amniga waxaana deegaano badan ka haysta kooxda al-shabaab islamarkaasina ay si weyn u haystaan halkaasi ee dadka deegaanka degan ay dhibaato xoogan ku hayaan si kastaba ha ahaatee lafta gareen ayaa iminka xal u arkay in wasiiradaasi la bedelo islamarkaasina wasiiro kale oo ka tayo fiican uu soo magacaabo halkaa naga daawanaysa waa calansida media fadlanala joog waxaynoo soo socda warar xasaasi ah iyo siyaasiyiin waaweyn oo soo hadlay ama shirkii shalay dhacay iyo siyaasadda dowladda federaalk soomaaliya siyaabo kala duwan ula hadlay fadlan nala joog.